وعلى يلي هذا بيك عي وحيك عيي بوقبا وعساك هذا لك كاني مع المدى ويد او هالكا قريعا لتقي او لا يلي محوها انتو شقالة لو يهد الشقالة iyo nin hugu raac iyo nin hunguri qaaday loo yeedhay baa leeyahay waa gudidi makaayel iyo tii reebel iyo tii reebel oo isku dhan deemaha shaqaalaha waxa loo yeedhay nin hunguri ayoosay iyo nin hugu raac loo yeedhay gudidi makaayel waa tan gurigi makaayel waa kan dadkii u talinaya waa kuwan dadka loog yahay waa kuwan dadka liisada ku qoran waa kuwan haduu nin hunguri qaaday meeshu doona ka hadlo waa leeyahay makaayel ma batalo haddu nin shaqaalo ah walba dawladda uu shaqeynayo ka hadlana dee gudidii makaayilyooda iyadoodii midna maaha gudidii wataa waxay ka muuqataa saxaafadda waxay ka muuqataa codka waxay ka muuqataa guriga waxay ka muuqataa magaalada Boorami taasi waa taa nooma aha nin hunguri qaaday iyo nin hugu raacay oday nooma aha makaahil la uma taliyaan ninka shaqaalihii ehena makaahil maahayna dawladdu ka tirsan yahay halkuu doonaha wixiisa ugu rido waa leeyahay kaar qaadashaduna qabyaalad maaha waa qaran qabyaalad maaha kaar qaadashadu waa qaran nin waliba siduu u qaadan lahaa gobolkiisa u noolayn lahaa haddii la raado didkiisa ugu hiilin lahaa waa leeyahay qabyaalad maaha kaarku qaadashadiisu waa qarannimo gobolkayna wax taraysa dadka ay wax taraysa kaadu hiilinaysa ay wax taraysa kaad hadhow dooranaysa ay wax taraysa waxaan la isla wada qaata kaarka taasina waa taa waxaan leeyahay oo halkan laga sheegayaa oo baryahanba socday wasiirka tacliinta ama waxbarashada wuxuu maalmahan kula jiro wuxuu kula jiro ee iskuulada baryfadka uu xidhayo oo iyaga hortiina hadeera ku soo jiray oo shahaadada meel walba laga siin jiray waxaan leenahay ha ka daayo dadka isaga qabyaaladii madaxa ku aruuraye waxyaalo badan baan ognahay ka aamusnayn intaan hore uga aamusnay kana aamusnaan mayno dhabarka qarin in maynay hadalada ka qarin mayno waxaan leenahay cid walba waan ogeysiinayna dibeed iyo gudabaha laga ogaado ninka wasiirkii wuxuu ku kacay iyo wuxuu bilaabay iyo halkuu gaarsiinaya arrimaha waxaan leenahay ha laga ogaado dibeed iyo gudaha iyo dowladaha ogaadaan dadweynaha Boorami ha ogaadaan ummadda Soomaaliland ha ogaataan leenahay wuxuu ku hayaa halkaa ka daayaan leenahay intuu xalay bilaabay wuxuu doono saakana ilaa hargeysa cararay waxaan leenahay odayaashii uu yeedhay arrinta waxay gala qabtay yidhina wuu ka baxsaday oo uu ka dhuuntay sadara ma sugid waxay odhan lahaayeen waxaan leenahay adeer gudidii makaahil waa taa gurigii makaahil waa kaa deela odayaashoodii waa kaa ummadduna way ogtahay allana wuu ogyahay cidna kuma duulayno cidna lama dagaalamayno nin waliba siyaasadda halkuu dowruu kaga jiraa nin waliba dadkiisa halkuu dowruu kaga abtirsadaa waa colaadoon abuuraynaana ma jirto waa nabad iyo caano laakiin wixii qaldan waxba ka qabanaynaa maanta oy tahay maalin axada bishu ay tahay labaatan iyo saddex tahay bishii afraad halkan waxaanu ka shaacinaynaa marka koowaad gurigaan iga dambeeya waa gurigii golaha dhaqanka beelaha makaahil oo dhan golaha dhaqanka ee makaahil waa geedaha waaweyn ee joognaya gurigaa iga dambeeya bangalada ee weyn waana la yaqaanaa kuma milna guri kale cid kalena ma daba joogo waa guri dhaqan somalilandar ah u madax bannaan dhammaantii dadka halkaa jooga xisbiyada qaranka somalilaand xisbiyadana waa la yaqaanaa marka koowaad waa taata aan shaacinaynaa wuxuu ku yaallaa Boorami gudoomiyihiisu waa suldaan xasan xadi axmed oo loo yaqaan suldaan baade laba gudoomiye ku-xigeen iyo xogeyn buu leeyahay aniga waa afhayeenkii golahaas golaha dhaqanku waa konton iyo kow xubnood gurigiisuna waa ka waxaan dhowr jeer
laga hadlaa maalmo dhaweyna masajiida si fiican uga hadlayeen professorada iyo culimadu inayna qabyaaladu dawlahayn annagu waa aaminsan wixii la taaruufoon dhaafsan saasaan aaminsan laakiin hal taabto dalka waxa ku soo celiya qabyaalada siyaasiyiintu ka deeyso qabyaalada hay ku ololeeyaan beelaha beelaha ay u diraan هكدا يعني يقول سلاديتا بركي هكدا يسوق بيالدة يقول له يصير ريه بالوهل كاتيرا مرة رانا وان كار وحنا نعطينا رمنا ورا البدن وميديا قصون نقول نقضوا ادموندو ان روكا سيئة ما دتك انا وحب فاهمين ده بلا ما كان الجد بيليه ان كوبي يقنطن فكوفن بلا هنا بلا بلا ما يرين كرتوين يدو ضيا وسما يصير وصار نقيس ويتلا ده وانو ما هو نكر بيش هبر عفان هذا الم كده ما كاهل ما هو نكر انا قاعد ضيا وسما يناي وضيا راس او تلينه فو مع السنة ما هو نكر ايه قلنا ان اللي ده كان حق نوع مالها سنتين تقاركي هيسك ديزو من مين كان مالها انت كه حيسك تيسكرب جوجين سيلي ينكره هبل بالو واندنا وابين تود هيسك ديا فاسوا قدم قدم كلا ما دوحة لنا عدي أن أغين وانقول علينا وانقول علينا جوري جن وجوري جن مكاهي لغة تليه وجوري وناك لغة تليه وجوري حمارة هذا هذا يراتي شقق كلهين قبي يردو إلهي بكاه لي إلهي بكاه لي إن الله يسكو قرطة بيها القرآن كسوي نوش يا جاي هلا يسكو قرطة ليه لكن الله يسكو هذا ودي يمهين لكن هذي اللقوة الأولى oo la dayin waayo nool baa tirsiin buulay waay iska tagi doontaa laakiin hal la dayaan leenaano inta markaan taasna ku dhaafo waxaan leeyahay siyaasiyintu walba xisbiga taladahay waxaan is leeyahay maraha cid kale iyaga laftooda walaalayaan ha ka dayaan beelaha ay kala qoqobayaan oo wasiirka la soo diraa oo beel uu inta la kulmo soconayo beelaha makaayil wasiirada leeyna uma yeerana daano kaalo nala sharmanayo waxaan ognahay inay xisbi ka tirsan yihiin oo ay xukuumadda dalka yihiin waxaan ku dardaarmaynaa in sidaa loo wado ogaado iyagana waxa laga digaynaa inay beelaha u kala ololeeyaan inay daayaan oo shaqadooda ku ekaadaan oo ay daayaan isku dirida dadka ay ka daayaan ka waan toobaan beelaha makaahil beelaha Soomaaliland beelaha Samaroon dhammaan waxaan ogaysiinaynaa makaahil guriga looga taliyaa ka aan joognayn yahay wax ninkii u baahdo faafaynta ka badan ka doonayayna wuxuu ka hadli doonaa dadka al matala ayuu waydiin doonaa suuq u gali doonaa dibadda la hadli doonaa wariyaha idin matalu oran doonaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga digaynaa beel beer oo u dooran kartaa ma jirto oo waxaan leenahay maanta makaahil baan ya makaahil baan lahayd baan leenahay musharax baan leenahay odayaal baan leenahay madax kale aan leenahay dawladda cid laga ma horjoogsay maxamed moosa in la naga xigee dawladda ku dheegana waxaan u sheegannaa iyadana hadday tan la tashanayso dadka deemaaraysay meesha weligiiba ka talin jiray ka muuqdaan lahayd baan faanana dadku uu kala horreeyaa uu kala badiyo ilaahay baa kala badiyey badiyo qof badan yahay baa waxa la siiyey hadduu qof yar yahayna waa walaashiya cid kuma cadaawadayse waa la wada noolaan jiray maanta se waxaad moodaa inuu cudur yimid cudurka ah laga daayan leenay horta dadku ma kala maarmayo wuu islaay wuu wada dhashay wuu gacal buu yahay seedi buu isku yahay waxaan leenahay waliba meesha boora meel joogna iyo gobolka aan joogno waar qabyaaladda ha laga daayan leenayno oo ha la soo gaabiyo sheehebel baan nahay dan maarsi laga dhiga sisbaxa ha laga daayo wixii tal iyo wixii macaan iyo wixii wadaaga talaha loo noqdaan leenahay anagu taa waxaan kaloon leenahay haddii dee arrintu ay sii soo socoto kolley dee nimba haddana ninkiisa unbuu noqon bay soomaali bay odhan jirtay nimba ninkiisa unbuu noqon bay odhan jirtay weliba waxaan leenahay kuwa walaalaha yageen musharax ahay waa dee anagu waa diin sharaxanahay baan leenahay anagu ama hana yeelaan ma hana diidaan maanta makaayid musharax buu leeyahay baan leenahay anagu waa diin sharaxanahay idinma dheeraynna idinma nacne walaalaha yagu waxaan leenahay sidii awalba beelweynta makaahil ee macruufka ahayd ee weligeed la yaqaanay gobolka awdal iyo geeska afrika waa laga yaqaanay soomaaligan magacay yeesheenna cidnaiskama imanay rag baa talxeedu soo sameeyey rag baa halkan usoo galay oo halkaas soo gaarsiiyey maantas waxaan u malaynayaa
كوريغاسي هل كان قادين هو لما كان لا هرغلني حتى ديبو غير نوقدو ما هو صبرون صبرون نو تشدي بيري هوراي وا قبسنا بوجي تكنا نسانو طريقه سميسانو تلكينا كرو قاد ديبدي يطلب ولا اسبقسي لاك بال بخي تكتا وري سان سدالي مدعويني با دغا نو دغي سو ماسكن بركا واحد تسيب ان شير لي راجب لو قبطي شي لو غير قال لها شركه سو نوقدي ميل لا بيلود كو بابار شركي غد بورشي ولا ضاف وانا اللي قتي نشريت شادو اسكو بنت نوقدي او شركي انا صبر كدوري صبر نو دسو يسو يس دسي جماعه تاريخ الله كبر رب صبر ما لها وانا نهان دونا كوري كان بركا لا بلابنا هران سونيا ميلها مكاهيل waxay isku gubtay isku yimaadeen waxa weeyii in wixii jiray ee cisada dhawid lagaga hadlayay rais ama haldor in wixii aw ahaa la sheego guriga makaahila la cadeeyo halku yahay wixii meesha lagaga hadlayay cid dadbay oo halkan qolo laga duday ma jirto nimaka duwa la duday lahaa anagu wax laga duday ma garanayno meel la kama didin cid is diidayna ma jirtay ma ka baxnay guddidii waa ka baxnay horaan u nidi kuwa imika la keenayna guddida kama tirsana kuwa imika la keenay lagu faanayna guddida kama tirsana meesha ay guddida qolada ay guddida u yihiin anagu ma garanayno waxa weeyii beesha makaahil beelaha makaahil guddidoodu waa taa halka joogta guriga ay leeyihiinina waa ka dambeeya waxa halka laga sheegayay been buu ahaa nin waliba dan buu leeyahay nin waliba muraad ee dantii la qabsada dantiina ku toosa wax way horow socda tashada ummad way tashay tashada wada tashada ilaahayna ka baqa idigoo ilaahay ka baqa ilaa idaan dulminayn oon cidna doodsiinayn dee tashada makaahil musharax buu leeyahay oo jooga dee musharaxiin iyo cidankiina ku daba faylo tashada sidaasaan leenahay beelaha makaahil baa looga taliyaa ilaahay baa talada lehe waa kii looga talinayay dalka iyo dibaddaba nimaan halkaa imani meelo kale kama hadli karo yaan leenahay haddaanu nahay guddida beelaha makaahil waxa weeye nimanka meelaha kale loogu yeedhiyeeranayo war waxaan leenahay ka waantooba odayaasha had u yeedhiyeeranaysaan eed leedihiin raggii baan badiyay ragga guddida yaa la bedelayaa waxaan leenahay ka waantooba makaahil idinkaas baray labada dhadhaar baan la hadlayaa makaahil isma oqon waan wada dhashay war waxaan leeyahay idinkaa isbaray markaad qolo waliba qabyaalad ku hadashay idinkaa isbaray dee waanan wada dhalanay waananu wada dhalanno waxa jira in aan shaqaba isku lahay annagu waan wada dhalanay abtirsiinta afar iyo shan iyo lix baan iskugu nimaadnaa beelaha makaahil dad wada dhashay weeyaan oo dee ilaahay badiyey war waxaan leenahay annagu cidna kuma yihiin liddi kuma yihiin dowladaha jaarka iyo ummaddan meesha wada degannahayba annagu waxaan kula dhaqmanaa wanaag iyo sharaf ninkiisa wanaagga diida ee ka badbaadiya dee waxa weeye dee wuxuu ka heluuleeyaa cirkuu roobka ogyahay waxaan leenahay haddii maantana la damcay in iskuulladii la xidho waartaa waxaan leeyahay laga waantoobo waxaanan u sheegayaa beelweynta makaahil waxaan u sheegayaa waar inagu cidna kuma yihiin wanaag baan kula dhaqmanaa dowladaha jaarka iyo walaalaheynba wanaag baan kula dhaqmanaa war waxaan dadka kale leenahay waar idinkuna wanaagga annagu han dhowranna dhowra waxaan ku soo gabagabaynayaa iskuulladaana waxaan leenahay
هلو فرو دتك يا لك حيرين واروح كلا إلا إيمان دونتا هدي إلا حيرو سلا لغو سيوضو وحان لين هاي وح كلا إيمان دونة قبيالة داني ميكا هلا آسل للي يهينا وارق الدنيا دو قبيالة وسير هدي عدد كبرايا قولي هذو رهيب الباتي حقا نسو جوكسو محمد الله شرفة وهل كان كم بغضة وضياشي مكاهيل اتلين يي دمان تودين هل كدن يهين أنا قفنا كم مغنين بارو ملايين يا أنا وحدار نهاي مكاهيل جروب يوكا يو يوروب وحنو آمسن هاي وايدي كويا عيد كلاو أنو آمسن هاي أو كالين مكيو عبد الشام عايز اوكي من دي نورث امريكا ان كندا وحان مرت كفر احسن هاي مانتا مكاهيل جروب او كودن كوبي كونتكي او دي او كودن ماشا مكا وحان ان مسن هاي ان اي سدا اسكو هايستان حقا انا كاسي ودان